odayaasha waaweyn ee gaadiid leyda xamuulka ka qaada dekedda berbera isla markaana ka tirsan iskaashatada gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada ee towfiiq oo maanta shir isugu yimi ayaa ka hor yimi guddi magaalada hargeysa loogu soo sameeyey isla markaana ay ku eedeeyeen inay soo samaysay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka somalilan waxaanay sheegeen guddidaasi inaanay marnaba aqbalayn isla markaana aanay ahayn in guddida loo sameeyey iyagu ay xaq u leeyihiin inay samaystaan guddida hagi doonta shaqada iskaashatada gaadiidka towfiiq ee fadhigeedu yahay magaalada berbera waxaanay sheegeen iskaashatadan gaadiidleyda ee towfiiq inay ku midaysan yihiin guud ahaan gaadiidleyda somalilan isla markaana fadhigeedu yahay magaalada berbera maadaama ay dekeddii weyneed ee dalku ku taallo magaalada berbera inta ugu badanna badeecadaha dalka laga qaado berbera bismi illaahi raxmaani iraxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waxaan ahay odaygii gaadiidka ugu weynaa ee somalilan towfiiq gaadiidka towfiiq waxaan ka hadlaynaa waxaanu ka hadlaynaa danaha iyaga cabashaanu u gudbinaynaa wasaaradda gaadiidka waxaanu nahay xaqlayaashii gaadiidka waxaanu nahay odayaashii gaadiidka waxaanu codsanaynaa inay wasaaraddu naga dayso faragelinta ay nagu hayso agaasimayaasha yaryar ee naloo soo diraya annagoo iskaashataa oo danaha iyaga ka hadlayna in naloo sameeyo guddi agaasimo yari noo sameeyo ma doonayno mana aqbalayno haddaanu nahay odayaashii gaadiidka waxaanu leenahay waxaanu nahay ikhyaar badan oo gaadiidka loo towfiiq ka kooban odayaasha iyadiina way joogaan kale iyo guddidayadii guddoomiyaha iyagii baa jooga kaasaanu u dooranay annaguna guddida annagaa samaysanaynoo xaqu leh inin hargeysana looga soo magacamo minadan aqbalayna maaha ha ka waantowda dowladdu waxaa bismi illaahi raxmaani iraxiim marka hore ilaahay baa mahadle waxay sukaayo keenay hadaan nahay xubnaha nuurka gaadiidka ama mustambeedkii gaadiidka faragelin nagaga timi xagga wasaaradda gaadiidka oo ah arinaana shaqo kulahayn oo intaa hargeysa niman ugu tageen aan baabuur balahayn ay yidhahdeen waxaanu nahay guddidii fulinta warqad noogu qora taasina wax ururka ilaa iyo 89-kii ka dhacay ma aha guddida waxa magacaaba shirweynaa lagu magacaabaa iyo xubnaha mustambeedka gaadiidka oo isu yimaada iyagaana xaq ule inay guddi samaystaan laakiin guddi loo soo magacaabo sidii shaqaalihii dowladda dee wax horu dhacay maaha arrintaa waxaan leenahay wasiirka wasiir arrinka waad ku khaldantay ka noqo waxa weeyaan shacbigu ururada iyo dee iskaashatooyinku waxay leeyihin sharci u gaara taana maaha mid aad adigu ku shaqu leedahay dee inaad saa ugu milantana maaha arrintaas waa arrin khalad kaa dhacay ka noqo ayaanu leenahay wasiir arrinta khaladkee aad ku kacday ah guddidaad soo magacowday annaga ayaa wixii khilaafee dhexdayada yaalla ama jira awel baana xalili jirnay iminkana xalili doona bismi illahi raxmaani iraxiim hadalka intii sii badnaa labada hadal iga horreeya yidhi laakiin waxaan ku darayaa waxa weeya guddi horaa halkan ragaadisay xafiiskaygan gaadiidka warur ma garanaysaa dee dastuuriya oo warur siyaasadeed ahayn waa warur iskaashato iskaashatada gaadiidka ee towfiiq 30 sannadood baan dhisnay 30-kaas sannadood muddo 10 sannadood ku dhowey nabadan iminka ay wasaaradda agaasimayaasha soo dirayaan ayaa ragaadiyey waxaan leenahay ma garanaysaa aanu ka cabanaynaa in wasaaraddaas furaa nagala baxday wasaaradda inamada erare agaasimayaasha iyo isuduwayaasha furaa nagala baxa baan leenaa haddii guddi la doonaya annagaas ka dhex dooraan mustambeedkaasaa dooranaya alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxaanu ku hadlaynaa arrimihii gaadiidka haddii inaa ka dhigaayo arrimaha gaadiidka way nagu soo farabateen way nagu soo noqnoqdeen xafiis baanu leenahay maamul baanu leenahay haddii ilaahay ka dhigaayo 30 sannadood baan wadnay maalin walba iskaashooyinka caalamkaanu la mid nahay kuwa somalilan baanu la mid nahay maalin walba inaanu hadal iyo buuq naloola yimaado oo annagaan camal bahaynin lagu soo kordhiyo u dul qaadan mayno ha laga noqdo arrinta iyadaa maalin wasaaraddu ay wadaha ka noqoto waxaanu leenahay arrinta iyadaa annagaa maamulanayna xafiisku annagu noo furan yahay dee wixii kale nagu soo kordhinayso iyo camal haddii nagu soo kordhiso hanagu soo kordhiso wixii shaqa nagu soo kordhinayso wasaaraddu waa dowladdaydii waa wasaaraddaydii maalin walba uma baahnin ayaro ka soo dacwooda hargeysa uma baahnin waxaan muddu soconayay dee saasaan ku talin lahaa anigu raallina kama nihin bismi illaahi raxmaani iraxiim alxamdu lilahi rabbilcaalamiin waxaanu ka hadlaynaa weye dee raggii hore iga horreeyey baa sheegay wixii mawduucii aanu ka hadlaynay arrinta qoraal aan ku daraya waxa weeye annagu sida iyadaba waxaanu nahay dee shirkadii hore bareefada baanu samaysanay iskaashatay hore madax bannaan baanu samaysanay oo aan dowlad shaqo ku lahayn
أكبر فيلن حفيز كي يقول حكش غيوال لما برهاس مو نلاقى غرسا بارتو كله رئيسه مركب وحله هلا مركب من هنين يوحي دنها جيد كون مركب أنا من هين شركة حكومية من هي دولة شقنا والله وسارة شقنا والله دنها يجا أنا ما مولنا حان قل هذا وحان مارت ما عليك استل هني من بعد جيت تيجي وسواش كتودا يو توش الدخيل مني يا ما له حق عدم ما هم يشهد أنا وجيد كابل عمل كا وده كا تهاجن على كيسان مركب حلال بسارة حلال نقدر بحق ما حان قل أنا وحبش شقي دين تعالى هل كلمة تعالى ما هينا شقي دين تعلو وسارة شقي وسارة ده ما تعلو وجديد لما كسر شقي كان دورنا هنا أنا قدورنا هنا أنا سكار كان دير هنا أنا غير هنا برا فتبع من هاي حكومة من هين دولة دو حملة أنا هي وسارة ده هلا أنا نبت قلي لما كان شقي ده هنا جديد كا مل مش هتبع من هاي بسم الله الرحمن الرحيم وحن قال لنا أرين جديد كا وقارا حفيز كين جديد كودي سقاشن كيبي أفر أضي أو جديد كمدي كسمين حاجة بنانك ما أنت وح مريا هير وحفيزكي انو هرمر غاري و هرمركي سو ادو عاني هاي دي واحد شرطة ان قلت ميلو ان حايدة بارلمان وحفيز كله يهو دهارتا قدومي هاي قدومي يكو حقين كبا يكو دي دبا واحد ويا وسارد واحد نوصر لحكا شا واخلط واحد وسارد نوصر لحكا شا واخلط قد دي هرقيسة لغا صومك عابينا او غيرا ان حوغي صومك عابينا واحد كشاقين هان كشاقين يا ماها اري تاسوا اهرين اسقو داعا marka waxaan leenahay wasiirka iyo wasaaradda dib isku noqda iskaashatadu way madax banaantahay iskaashataa ay wasaaradda dhex gashay ilaa iyo gudoohsaadkeega maynaan maqal wixii gudoohsaad aanaga iskale gudidana anagu ma sabaysan karna marka waxaan leenahay arinka dib uga fiirsada sagxadda iyadana daanaga lama lahaa nimankan yar yar ee aan dira waliinta ahayna inta argeysa tageen idi anaga gudiyo baabuurana ma laha meeshaas ku dhacba kaymanaya arinka waxaan leenahay wasaaradda ka digtoonaato yaanu arinkaasina mar dambe nagu iman hadii kale meesha buuq ba ka dhacaya wasalaam odayaashan gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada ayaa tilmaamay inaanay marnaba aqbalaynin in gudidaasi hargeysa looga soo sameeyay ay ka hawlgalaan iskaashatada gaadiidleyda towfiiq maxamed cabdilaahi soo fadhiistay berbera